shirkadda Natchax Construction oo ah shirkad inta badan Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa ka hirgelisay dhismayaal casri ah ayaa waxay magaalada Hargeysa ka hirgelisay dhisme mool ah oo dhistay ganacsade Maxamuud Qaaliib. Hadaba munaasabad kooban oo habeenimadii xalay ahaa lagu qabtay dhismahaasi casriga ah ee ay dhistay shirkadda Natchax Construction ayaa waxaa u mahadceliyay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasabaddaasi habeenimadii xalay ahaa lagu qabtay moolkaasi oo ahayd munaasabad lagu daafurayay Holland House oo ay yeelan doonaan jahliyadda ku dhaqan Soomaaliland ee ka timid dalkaasi Holland. Haldaba mulkiilaha moolkaasi Maxamuud Qaaliib ayaa ka mahadceliyay dhismaha bilicda leh ee uu dhistay Natchax Construction. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qayb galayaasha waftiga qaaliga inala jooga dhalinyarada ka joogta maayo ku ka mid yahay madaxa kale faraha badan leh magacyada basashinada kala duwan leh dhammaantiin ba waan idin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaqayaa Natchax Construction oo la-aantooda aanay arrintan ii suurto gashan oo si fiican aninkan soo maartay dhismahan hawl weyn ka qabatay. Geesta kale waxaa iyaguna u mahadceliyay shirkadda Natchax Construction dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Suulteeko, isagoo sheegay in shirkadda Natchax Construction ay ka hirgelisay dhismayaal aada u qurux badan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin uu ku guddoonsiiyey guddoomiyaha moolkaasi casriga ee hirgelisay shirkadda Natchax Construction Maxamuud Qaaliib shahaado sharaf oo ugu talagalay shirkaddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.